Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah dhinaca bari ee magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha qayb ka ahaa mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland, shaqaalaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka iyo qaybaha haweenka gobolka Nugaal. Imaanshaha uu gudoomiyuhu ku yimid Garoowe ayaa ku soo beegmaysa xilli in ka badan 15 cisho uu gudoomiyuhu ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale, imaanshaha gudoomiyaha ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmo yari ay ka dhiman yihiin furitaankii kalfadhiga 44 ee golaha wakiilada, kaas oo sida qorshuhu yahay ay tahay inuu furmo 15 bishan Juun. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa ammaanay shaqadii wanaagsanayd ee uu gudoomiyuhu ka qabtay intii uu ku sugnaa gobolka Sanaag. Intii uu tegey oo gobollada ugu tegey oo dalka difaaciisa heegan u noqotay iyo intii uu ka yimi iyo intii la socotaba hambalyaanu salaan kaliya labaanu hawada u marinayna. Allah idin garab galaan leenahay, waydinla jirnaa baan leenahay. Dadka haddeed waddanka soo hojubay waa walaalahe, waa la isku keen diraya. Annagu ku duuli mayno, colaadna uma hayno, laakiin haddii laysaga caalwaayey hadda waa lays yaqaano ninna nin wax kama tari karo, reerna reer kuma duuli karo. Sida uu yidhi Gaashaanna, qolada soolla reer soolla waxaan leenahay, walaalihiin ku daydo boorka iska dhifo, waydinla jirnaaye, waa wada jirnaaye. Mudane gudoomiye, waxaan halkan u taagannahay haddaan nahay bulshada ku nool degmada Garoowe, soo dhoweyntaada iyo farxaddaada iyo nabadayntaada iyo goobihii oo aad tagtay aad door muhiimaad ka muujisay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Geesiyaashii aad ka timi waxaanu jecel lahay inaan hawada u marno salaan iyo bogaadin, kuwii ka soo xorooday gobollada Soomaalilandna iyagana bogaadin iyo hambalyo ayaan u jeedinaynaa. Aba dadkii muxuu ahaayey ka dhiidhiyey inta la yidhi orodo caasimadiinnii guwo dadkiinnii laaya saraakiishii ka dhiidhiday iyo ciidankoodii ka soo baxayna hambalyo iyo salaan baan u direynaa. Way isxoreeyeen, waxayse ku hadhay reer sool bay ku hadhay arrintu bay ku hadhay. Iyagaan doonaynaa inay muxuu ahaa iyagoona sidaas walaalahood ku daydaan. Waxaan rajaynaynaa qabiil ma haysan karo dad qabiilla qabiil kii ugu yaraaba haysan waaye loo maaran waaye. Marka qabiilna qabiil kama adka eh, waxa weeye godiya ima goyseen haddaan go-aay kugu jirin baa meesha taalla. Iyagoo ku qanacsan shaqadii sharafta lahayd ee uu soo qabtay gudoomiyaha baarlamaanku, loona soo dhoweeyey maanta soo dhoweyn haliyay soo guulaystay. Gudoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawo caasimada Puntland, kusoo dhawo shacabkaagii oo kugu faraxsan, kugu qanacsan hawshii aad soo qabatayna ay raalli gelisay. Madane gudoomiye, haddaan nahay shacabka reer Puntland, khaasatanna Garoowe gabdhaheedina aan nahay, garabkiina taagannaa guushuna waa inoo taalla. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Waxa uuna sheegay in shaqada gobolka Sanaag ka socotay si wada jir ah looga qayb qaatay shacab iyo dowladba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan quruxda badan ee runtiina hawshaanu hayna kama nimaadneen oo waynoo baahnayde. Waxaa soo galay fadhigii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka oo berriyo Khamiis iyo Jimcaha keliya naga xigaan, Sabtana furmi doona. Taas ayaa kaliftay inaan ka soo baxno ee hawl noo baahan iyo shaqo noo baahan baanu ka nimi. Dadkiina diyaar bay ahaayeen oo shacabkii baa diyaar ahaa oo helanaa. Runtiina wax badanna shaqo badan baa laftigiinu haysaano dee dadkan iyadaad u dhisaysaan niyadiska social media-ha iyo TV-yada iyo meel kasta. Moraldhiskiinaasi wax weyn weeye. Ta kale reer sool ma harin, way ku jiraan hadda, shaqadii waa bilaabeen. Marka dee waxaad baa aragtaa inaanay Muuse Biixi iyo dulkiisa dowladda si ahaan karaynin. جعفر معلن محمد ورباهنة دولة بتلان قرو